weli waddanka Itoobiya caasimadiisa ee magaalada Addis Ababa waxaa ku sugan ciidamada militariga kuwaas oo ilaalinaya gaaf wareegayana magaalada. Sida aad ku maqasheen barnaamijkeeni shalayna, waxaa dalka Itoobiya lagu aasay heesaagii la dilay ee Hachalu Hundessa, ee ninkaasi oo horkacayay kacdoon ay qowmiyadda Oromada kaga soo horjeedo gacan bidixinta lagaga haya dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha, ayaa si cad wax u dhaleeceyn jiray ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhanka kale, ee isla Abiy Axmed ayaa sheegay in dilka Hachalu uu ahaa dambi fool xun. Haddaba si aan ugu ogaano xaaladda magaalada Addis Ababa, ayaan xalay saqday dhexe waxaan khadka telefoon kula xiriiray Axmed Cabdulle Diiriye oo ka mid ah Soomaalida degan magaaladaasi. Saqdhexaan joognaa magaalada Addis Ababa, markii rabshadihii iyo banaanbixii ay bilowdeen ee laisku haystay meydkii ninkii fanaanka ahaa ee dhintay, Hachalu lagu aasiyay iyo lagu aasimahayo waxaa lagu aasiyaa meeshii uu ku dhashay la oran jiray ee Ambo. Ambona waa magaalo ay Oromo leedahay oo u jirta Addis Ababa 100 kilometer ilaa 120 kilometer meelaha. Dadkii intii badnaa ee dhallinyarada ahaa ee magaalada rabshada iyo banaanbaxyada ka waday ku aqbirsanayay qowmiyadda Oromada way ka degnaayeen maanta ilaa xalay, laakiin waxaa meeshoodii bedelay oo inta badan magaalada rabshada ka geysanayay koox kale oo iyagana qowmiyadda Amhaarada ku aqbirsato oo isu abaabushay oo daldaraha isugu yeeray, halka kuwa Oromada ay qeyro isugu yeeraan ma garatay. Marka kuwan kale ee aad leedahay baldras bay isugu yeeraan, maxay iyagu ka cabanayaan kuwan kaleba la gartayo ninkan heesaaga la dilay bay ka qaylinayaan? Waxay ka cabanayaan, waxay leeyihiin waxaa goobaha iyaga ganacsiga ahaa iyo guryaha iyaga iyo hantidanadii burburinayo dhallinyaradan kale ee Oromada annaga oo dembi aanan lahayn dusha inoo saariyaan, sidaa awgeed waan iska caabinaynaa bay leeyihiin. Markaasa magaalada inta badan rabshadaha ugu badan iyo hantida la burburiyey iyo waxa ka geystay waa iyagan. Kuwa kale markiishan rabshada dhacday waxay raaceen meydkii bay raaceen. Rabshadaha ka dhacay magaalada Addis Ababa ma dad gaara iyo qowmiyad gaara lagu beegsanayay, mise si guud bay rabshadu u dhacayeen? Rabshadaha markii hore si guud bay ku bilowdeen dhallinyarada aan Oromada oo qeyro la yidhaahdo oo hogaamin jiray ee hogaamiyihii la xiray Jawaar ayaa markii hore si guud bay u gadoodeen iyaga oo ka xun ninkii laga dilay. Deeta halkaas waxaa kasoo dhex galay in cid walba oo markaa rabshad diin karta ay rabshadii geysatay oo magaalada la burburiyo hantidii dadka la dhaca, taa markaa qowmiyad goone lagu ugaarsanay maanay jirin. Markii dambe laakiin waxay isugu biyo shubatay inay is-erinayaan laba qowmiyadood oo Amhaari iyo Oromo ah. Laakiin magaalada waxaa lagu soo daadiyey soo ma ahan ciidamo militari ah, kuwii kale ee booliska waa ay joogeen. Maxay arrintaa ka qabanayaan ciidamada tirada badan ee waddooyinka la soo dhigay? Saad u sheegtay, ciidamadu inta badan waxay erinayaan ama ay kala erinayaan dadka isku imaanayo, cidda gacanta ama dhagax ku wadata ama bud wadato ay arkaan si toos bay madax ugu tooganayeen xaafadda ay Soomaalidu degto ee la yidhaahdo Boole Mikail. Dad badan baa lagu dilay, ilaa 3 qof gaarayo oo xataa aanan qaar dibadbaxyada aan ka qayb ahayn laakiin lagu arkay gacmahooda ulo ama wax noocaa watay. Marka ciidanka inta badan waxay beegsanayaan dadka abaabulan ama wax nabar geysan kara gacanta ku wata oo kale. Sidoo kale ciidanka marka aad 2 ama 3 qof iskula socotaa way ku istaajinayaan, haddii ay marka ka dareemaan qowmiyadda Oromada oo kaleeto luuqadooda qof ku hadlaya, haddii aad noqoto maadaama Itoobiya qowmiyada badan oo luuqado kala duwan ku hadla ay degan yihiin, way ku istaajinayaan, wareysi dheeri bay kula yeelanayaan. Markaa meeshaad ka timaadii halkaad u socoto iyo cidda aad la ballansantahay waxaanay ku su-aalayaan, haddii aad laakiin dad kale noqoto waxay ku oranayaan sax maaha magaalada, gurigaada ku noqo. Dadka caadiga ah ee adigoo kala dowladda maxay u sheegaysaa? Waxaa hadlay maayirka magaalada Addis Ababa Jimir Sakala oo kale wuxuu yidhi in maanta dadkii shaqooyinkooda caadiga ahay kusoo noqdaan, shaqaalihii dowladda ay xafiisyada galaan, bangiyada la furo, cidii ganacsigeeda ay bilowda way ku baaqeen, laakiin shacabka ayaa kale irdhoobay, lis aamini maayo, waayo cid qolooyinkan afka Amhaariga ku hadla ee qowmiyadda Amhaarada ku abtirsado in iyaga la beegsanaa ayay aaminsan yihiin, ay iska dhaadhiciyeen, deeta si hoose ay u wada xiran yihiin, way iswada wacayaan. Marka is-aaminaa daridaas meesha jirta dowladdu marka waxay kuleedahay ariga waa nabad, shaqadii ha la bilaabo, laakiin shacabka ayaan is-aaminsanayn oo aad u kala shakiyey. Waata marka mar hadday aad soo qaaday in shacabkii ay kala shakiyeen, bal ka waran Soomaalida halkaa ku nool, gaar ahaan xaafadan aad sheegaysay inay Soomaalidu ku badan yihiin, ma iska warqabtaan xaalku waa sidee? Horta Soomaalidani ho inta badan caqabada haysato waxa weeyaan lama haystaan inta badan xaaladda waddanka ka jirto, waayo bii'adda markay ku nool yihiin wax ka socdaun bay arkayaan, laakiin si guud ahaan waddanka markaad qiimeyso qowmiyada waaweyn oo Soomaalida aad ugu tira badan waddankana isla haysiyo inay iyaga dad kale yihiin Soomaaliya ayaa aada isu eriyanayo. Soomaalidu markaa inta badan meheradeedu way furan yihiin, ganacsiyada hoteeladay kulahayeen waa halka keliya magaalada ka furanta isugu soo arorto, xogaha irdhalaa inay ka muuqataa u yara malaysaa. Inkasta oo shaqsiyaad aad u dhiisan oo dadka
wacyigelinaya oo ka noqdo oo gurigiina jooga ama meelo aadan haba fakaranaan ka baxa magaalada dhahay wii jiraan, laakiin inta badan muhiradaha furan ee hadda loo soo shaxtaga ama ay soomaalidu sideedii hore ay haddan ay wax u ahaadaan bay doonayaan. Markay xabada ay sumay guri ku noqonaya markay ka bacdana dib may u soo laamayaan. Wax isku xirnaan hadda oo weyn oo soomaalidu hadda ka sii dhexeeya maalay markay meel isugu timaadoon sheeka soomaaliga waxaan marka laga soo tago. كاس وحوها أحمد عبدالله الديرية ودقن مقالة ذا أدسابا خطك تليفنك أيو يقور رمي.